asalaamuullahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu wacanu wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena shacabka tiyob qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaal si weyn usocda oo saakay ka qarxay magaalada laascaanood ee gobolka sool faah-faahinna dheeraada oo laga helayo dagaalkii xalay iyo jabhadda s c oo guulweyn ka gaartay somalilan oo warar been abuura faafisay sheegtayna in magaalada laascaanood ay ciidankeeda gudaha u galeen oo calanka somalilan uu ka babanayo wasiir saleybaan koore oo ka quumameynaya dagaalkii uu ku baaqay in lagu qaado laascaanood sheegayna hal arrin in xilligan wugu arko xalka laascaanood in lagu gaari karo sidoo kalena waxaan eegi doonnaa xilligan ciidamada s s c oo ku garaacaya madaafiic aad u tira badan xerada gooja cadde haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibbada halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeenna aad u daawato Waa maalinimo arbaco ah taariikhduna ay ku beegan tahay shanta bisha abriil sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarne wararka ka imaanaya magaalada laascaanood ee gobolka sool duleedkeeda bari waxa ay sheegayaan in dagaal qaraar saakay uu dib uga qarxay magaalada kaasi oo u dhaxeeya ciidamada deegaanka iyo weliba dhinaca somalilan ciidankeeda iyadoo dagaalkan uu salka ku hayo in somalilan mar kale ay doonayso in gacanta ay ku dhigto magaalada laascaanood ee gobolka sool hase ahaatee dagaalkan waxaa ka horreeyey dagaal qaraar oo xalay aan idiin soo tabinay inuu ka dhacay duleedka bari ee magaalada laascaanood kaasi oo ciidamada somalilan ee ku jira gooja cadde ay isku dayayeen inay buuraha ku soo fuulaan laakiin diidmo rasmi a waxaa ku sameeyey ciidamada as c oo gebi ahaanba jawigaasi beddelay iska cabbin xooganna ku sameeyey kuwa somalilan haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in xalay ciidamada somalilan maadaama laga diiday in buuraha ay soo koraan si ay usii dhibaateeyaan dadka deegaanka ay saakay weerar kale oo rogaalcelisa soo qaadeen aagga bari ayayna culayska saarayaan marka loo eego saddexdii weerar ee ugu dambeeyey ee ciidamada somalilan ay kusoo qaadeen magaalada laascaanood wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan sidoo kale in xilligan xaaladdu ay tahay <muchas> mid aad u culus <muchas> iyadoo saraakiisha <muchas> jabahadda <muchas> sc ay sheegeen in ay u diyaarsanaayeen weeraradan islamarkaana ay jawaabcelin rasmi ah ka bixinayaan dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkayeen ciidamada deegaanka oo si weyn isku difaacaya islamarkaana goostay go'aan rasmi ah oo ku saabsan in aysan marnaba ka aamusin jawaab kastaa oo ka timaadana in ay ka bixin doonaan xaaladda dagaal ee uu muuse biixi cabdi weli horinayo warbaahinta maxalliga ah ee ku sugan magaalada laascaanood waxa ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid aan la qiimeyn karin maadaama madaafiicii rasaas toosa la yswadaarsanayo dagaalkii xalay haddii aan dib ugu laabno maadaama la diiday rabitaanka ciidamada somaaliland ah in ay dagaal ku soo galaan magaalada laascaanood somalilan ayaa war been abuur a tabisay waxaana wasiirka gaashaandhigga uu sheegay inay la wareegeen laascaanood somalilan ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso amniga gobolka sool iyo magaalada laascaanood waxayna sheegtay inay dib u riixeen ciidamada huwanta ah oo ay ugu yeereen puntland iyo maleeshiyaad inay ka kooban yihiin iyo kooxo argagixiso ah kuwaas oo ay sheegeen in dagaalada ay ka wadeen magaalada muddo la-eg laba bilood wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay inay dhowaan soo celinayaan xasaloonida magaalada laascaanood taas oo ka dhigan weeraro hor leh oo ay somalilan u qorsheynayso magaalada xili madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi maalmo ka hor uu ku khudbeeyey inuusan diyaar u ahayn dagaal kale balse nabad uu doonayo wasiirka gaashaandhiga ayaa warkan shaaciyey saacad ka hor xilligii uu bilowday weerarkii somaalilan xalay ay ku soo qaaday buuraha bariga dhexe loo bixiyey ee aagga bari laakiin ciidamada deegaanka ayaa iska caabin xooggan ku sameeyey kumanaan kun oo askari oo ciidamada somalilan ayaa saacadihii aynu kasoo gudobnay la keenay xerada gooja cadde kuwaasi oo la doonayo inay xoojiyaan duulaanka somalilan oo wax ka beddashay taatikadeedii dagaalka ayaa la fahamsan yahay in hadda ay bilaabeen hal meel oo keliya inay culayska saaraan si ay u jebiyaan ciidamada deegaanka halka hornaan ay saddex jiho ugu yaraan kasoo weerari jireen magaalada xaaladda oo aad u adag waxaa wararku ay tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan khasaaraha ay geysanayaan dagaaladan iyo duqaymahan isbarbar socda ee dhinacyadan ay isweydaarsanayaan wasiirka warfaafinta ee somalilan ayaa markii ugu horeysay si ka duwan sidii uu uga hadli jiray xaalada magaalada laascaanood uga hadlay xaalka xilligan ka jira magaalada laascaanood waxaana isaga oo warbaahinta kula hadlayay wasiir saleebaan koore uu soo hadal qaaday in uu jeclaan lahaa in la arko guud ahaan in la sameeyo nabadgelyo iyo wadahadal islamarkaana xilligan uu isagu arkayo sawirka magaaladan ay leedahay in magaalo in magaalo markaasi dagaal ay noqon doonto horay uu usii fahamsanaa waqtiga iyo waayaha ayaa keenay dagaalka laascaanood hal nabadeed iyo wadahadal unbaa hal looga gaari karaa sidaana anigu waan aaminsanahay ayuu yidhi saleebaan cali koore wasiirka warfaafinta somalilan salebaan ayaa horey uga hadli jiray sidansi ka duwan wuxuuna ku tilmaami jiray dadka ku sugan laascaanood inay yihiin kuwo nabadiid ah maleeshiyaad ka soo dagaal tegay dhinaca puntland iyo in sida uu hadalaka u dhigay dagaalkan uu yahay mid fara shisheeye ay ku jiraan oo la doonayo in lagu burburiyo somalilan balse hadda wuxuu u muuqdaa si mier qableh inuu uga hadlay xaaladda xilli xeero iyo fandhal ay kala dhaceen oo dagaalka meeshii ugu xumayd uu gaaray dhinacyada guulo ayay si joogto ah u kala sheegtaan dhinacba dhinaca kale wuxuu tilmaamaa in isaga uu gacanta ku hayo magaalada laakiin waxaa muuqanaysa in dhammaan dhinacyada isku haya somalilan iyo s s cba ay u muuqdaan kuwo dhinacyadooda gaboodfallo lagu eedaynayo warsaxaafadeedyada ay soo kala saarayaan goulo ayay ku qeexayaan haddana waxaa muuqanaysa dagaalka hadda ka socda laascaanood waxaa loo arkaa inuu yahay dagaal ay somalilan ku caddaynayso hanjabaadeedii ahayd in magaalada ay weerar ku soo yihiin oo ay ka go'an tahay maalmahana soo aadan inay gacanta ku dhigaan maamulka magaalada laascaanood oo muddo ka badan afartan iyo toddoba cisho ka maqan gacanta maamulka somalilan waxaa muuqanaysa in puntland ay somalilan ku eedeynayso inay dadka deegaanka dhibaato u geysanayso halka somalilan puntland ay ku eedaynayso in dagaalka ay horinayso oo maleeshiya beeleed ay soo gelisay guud ahaanba laascaanood xaaladda laascaanood oo aad u cakiran wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa aan si wadajir a ugu ducayno dadkan deegaanka ee dhibaatada xooggan wajahaya muuqaalkan kan xigayntan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo